ugu socday ciidamada ilaalada xeebaha waxaa saaka la soo afjaray tababarkaasi oo ay aqoontooda ka bixinayeen ciidamada ee Cape Nestor. Tababarkani waxa uu la xidhiidhaa siyaasadda lagu xoojinayo awoodda ciidamada ilaalada xeebaha ee waddamada Geeska Afrika si looga hordego argagixisada iyo burcadbadeedka. Waana markii saddexaad ee tallaabo noocan loogu qabto xerada ciidamada jandarmariga ee Sheekh Muuse, waxaana tababarkani uu yahay milihii ka dhashay xiriirka walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalkeenna iyo Soomaaliya iyo weliba ee Cape Nestor. Munaasabadani waxaa u joogay wasiirka garsoorka Mudane Cali Faarax Asoowe, wasiiro iyo mas-uuliyiin sare oo ka socda dalka Soomaaliya iyo Puntland, madaxa howlgallada ee Cape Nestor, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakariya Sheekh Ibraahim, iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira raid iyo military. ka faa'iideystay tababarkan ayaa intaasi kadib shahaadooyin loo qeybiyey ka turjumaya aqoonta ay kabsadeen tababarkaasi. Waxaa xusid mudan in tababarkani ay gacan xoogan ka geysatay ciidamada jandarmariga qaran iyo ilaalada xeebaha ee dalkeena.